هبر قدر عدة اللي يراهدو هبر قدرته إسلام ته هبر قدرته اللي يراهد كرن له هيد إسلام كرن له هيد قدري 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 أرت إسلام كرن له هيد قبلنا يي واحد وير شيء كرتاف دانك كلو عبد الرحمن أذواي ما رت ريح حاجي يهوسنا أذاك هاي أسنا وشيء كرا marka gabadha saas ah horta cabdaaladeedii aan ku sheegaynaa labada reer boo ka tirsan tahay guushii ay keentay ayay waxay u tahay dhirigelin waxay u tahay inay horo u socoto sidii ay tiri Soomaali baan ahay Soomaali baanan ka bilowda kuna dhamaada taasa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kula shaqeynayaan midaasana ah midda ugu muhiimsan aad iyo aad baan hooyadeed aniga waa arkay waa fiirsaday anti markay guuleysatay dadka yaqaano beenabeen iyo سعدية يو كلا لهم كم لهم بدهيو أنا وبرجع سأقول رسوم برت لكن وحان أركي هويو فهذا ما برخله هو يدي حد اللي تلمام يجي هو يجرب تاعن أي كفانة يسو أي شيء يسو ماشي يسو يستكتب أي الله ده يقوش هذا هي ده كدم بيسي أيان أركي ورنتي هو بعد مدن إن لا هم بلي هو يدا سلفتيه ما هم داس إن لا hambalyeeyo dabcan de odagiina hoos ku duugnaayo labadaba lama sheegi karin laakiin odaguna gabadhu meelaysan raalli ka ahayn dabcan umaleyn maayo inay aadina marka habreer baa joogtay aw habreertii maasha allah habreertana hal saax saax baa la siiyo maasha allah wa taasa maamadi salaan naga gaarsii faadon barqadlo walaashay ahayd iyo gabadhaadaba inta askasoke waxa weeye meeshaan waxa ka muuqata fursada waa la sheegay mareykanka taala oo doorashooyinka fursada fursad lamida ayaa dalkeena ku soo foole waa doorasho qof iyo cod oo aan waayahan oo dhan wadnay oo golaha tashiga qaranku uu maareeyo go'aamiyay oo gabdha iyo wiilalba waaran waa la arkay gabadhaas hadda oday haduu soo qori laa soo qori laa maayarada hadda koofurtii bartamaha Soomaaliya oo dhan ama maayarada Soomaaliya dhulka la yiraahdo oo dhan waxa uu maleynayaa gabar beledweyne joogta gabar beledweyne joogta degmada beledweyne joogta unbaa dalkan maayarka ah iyo gabadha weeye dhiiglay joogta imaya xamar waa dhowr xamar dhowr weeye saddex weeye xamar xamar waa saddex laakiin gobolada ka hadlay iyo saddex gabdhood oo xamar joogto la magacaabay kuwaas waa la magacaabay saacad kasta ayaa xilka lagala noqon kara laakiin waxa soo socota fursad dumar weynaha gabdhahaas kartida badan oo markay dibadda tagaan kartida la soo baxay kartidoodii halkaan bay ku leeyihiin waliba ayadoo xoogan ayagoo daday ku af yihiin daday ku di yihiin daday ku dhaqan yihiin dhex jooga dad walaalahood iyo adeeradood iyo aabayaashooda dhex jooga fursadda ay ku dhaxaystaan baa ka weyn midda aad ka taala nimankii koofiye yartay dagtooda halkaan ka fursad badan fursadahaas marka waa soo socotaa goostambeedka lagu qabsado sanad soo socota waxaan rajaynaynaa bisha lixaad soddonkeeda maayarada oo dhan in loo tartamo oo ma aragtay intaasoo degma ah waxaana ku xiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ku xiga waxaa ku sii xiga baarlamaanka dowlad goboleedyada oo bisha iyadana bisha 11aad fursadahaasoo dhan fursado noo bannaan oo gabadhaan iyo gabdhaha kaleba inoo ifiyeen halkan fadhiya ayay tahay waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado maalmahan oo dhan oo saad waa igu reebay arrintaas wuxuu yiri waa inaad sheegtaa cabdiraxmaan odawaa cabdiraxmaan cago inaana meel buu ka tilmaamay heestiina meel bay ka tilmaantay gabadhii xoogaa muran baa jiray gabadhu labada reerood buu ay ka tirsantaa sida ay uga tirsantahan idiin sheegaya habar gidir cidda la yiraahdo habar gidirta islaanta habar gidirta la yiraahdo karin lahayd islaan karin lahayd gidiray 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 horta islaan karin lahayd gabadhan ayay u ahayd weer sheegi kartaa dhanka kale cabdiraxmaan adwaayo ma aragtay reer xaji iyo hoosna odaga ahaayo isna waa sheegan karaa marka gabadha saas ah horta cabdaaladeedii aan ku sheegaynaa labada reer boo ka tirsantay reer gaar u tahay ma jirto.
بنجيغا سلام سومالي بانك وحو أذيق مشار بحين تكسو كرديها بعصب و أونلاين إي بيرول وحو كوفو ضيني يا إن أتسي أونلاين أكو بحيسو مشارك شغالها كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دا دونكا كجوكتو سلام سومالي بانك وحاكا قوان إنو كاعاويو ويرق نمادا أغوان أكسان إي سورتقالكا إي بنجيادا عالميقا إيادو أذيق إي بيرولو كمي ديهاي كو أغو مهمسان إي وبنجيغا بحينايو